ورحصل شيخ عاوي ورمدال عاوي ورحلا ايقال ليحضو إلى سداد سنة وحال ليلة يدولك أداء إسكالي وردولك أن مليه أداء مليه أداء ومحكمة عدى هذا هو اللي قال لي يدولك أنه مليه أيضينا كلها أداء واكو وحكم يا أرك دادك إسكالي دولك كويا لا انت ودح إساه وددا ورشدها ورلالسكا إسكو إسكا إكس كنترول أفقويه إلا جامعة دقائر أيا مركة لكدقيه إن لغسو حد كدبوه دولكو دا إسلامركة أنا لو أديك سدو دوكومنتيو شرع الدراع xilli iyagu ay heystaan warqadaha sharciiga ee lahaanshiyaha dhulkooda waxay tilmaameen in ay ka go'an tahay in ay ka dagaalamaan in la burburiyo dhismooyinka ku yaala dhulkooda oo loo awood shaqto iyagoo oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la fariistaan oo cadaalada ay ku kala baxaan dadka raba in si sharci darro ah ay ku booban dhulkooda waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen masuul ay sheegeen inuu hore ugu hoos shaqeyn jiray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish haatan ka hoos shaqeeya gudoomiye madale oo ay tilmaameen inuu magac xumeenayo shaqada dawladda hoose iyo guud ahaan tan qaranka waxa ay sheegeen in maalinta isniinta ay u madalsan yihiin maxkamada fariin ay u direen madaxda ugu sareysa dalka waxaanu caawashadeen u soo gudbinaynaa marka hore allah subhanahu wa ta'ala naawurtay koonkan awurtay baanu caawashadeen u gudbinaynaa mid labaad waxaan u gudbinaynaa madaxda qaranka oo maanta Ilaahay kaga dhigay mas'uuliyadda umadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna xiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku xiga gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ku xiga gudoomiyaha aqalka hoose Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madowe ku xiga gudoomiyaha gobolka يوسف حسن جمعالي يوسف مدالي سيدو كله وحان عوشد اقود بنينا وزير كعدالة وحان كان عوشد اقود بنينا وزير كاريمها قدها احمد معلم فقي لمان مدح دينا شرفت له وحان اذكاء الصلينا نقوى شعب كاسي انا نظلمنا هاي ظلم كاسي انه نقوها ايان ضد تركيني وما انت معنا كفارية أما أود قبيلات أما أود دولات شاغرية أيا نغضل منها يدلك أي حق على الله لهاي سيدة درت مدحة شرفت الله وحانو كاعو صرينا شرعيات شرعيات أرؤون لنا نلكاس نلكاس هذا قوبت أن تاغن هاي تاي شرعيات أرؤون لنا هاي دولتها سوي عدي سي مدحة شرفت الله يا دولة الصوماليات waxaan ka baryaynaa boos aan lahayn dhul aan lahayn ilaa ingiriiska ilaa talyaaniga oo nimanka iska lahaa la dhihi jiray inaa fooday cawaar casir nuur hadii nimankaas oo adeeryaalka iyo aabayaalkeenaha ay lahaayeen oo weligood lagu noolaa oo dowladdii maxamed siyaad barre waxay danguud u qaadatay maahan wixii kale noola sharci gareeya cali ugaas cabdulle iyo maxamed siyaad barre ay noo sharci gareeyeen oo aan iska lahayn in wiilal yar yar oo shala dhashay oo cimriga intaan haysanaba aan dhamayn oo yar yar wiilal yar yar oo hadda dhashay ay maalin kasta leeyeen anaga in ku haysan anaga dalka in kale ay nagu hayaan waxaan kala xishoonaa inaan dad ugu yeerno xabadmada xuga jibin oo iska dhicin waan firishana nimaan naqaan waaye nin dadka dulma kuma aqaan anuu qof ahaan waa aqaan shakhsiyadiisa warqad asagu laleeyaa waa saxiixay oo kitaabi ayaa ka soo saxiixay Soomaaliyu isma mooga warkii waa raadinay kitaabi inuu warqadaas duqa magaalada sida la sheega uu ka soo saxiixay waxaan fartiintan halkaan uga direynaa kitaabi yow nin Ilaahay yaqaan haddaad tahay dadka aad waday adiguba waxaad haydin keena maxkamadda maahane duqa magaalada hortiisa ha la keeno madaxweynaha hortiisa ha la keeno garsoorka gobolka Banaadir ha la keeno duurka in lagu jiro biliisna la soo ijaarta waxba tari ayme oo dad guryahooda jooga oo nabadgelyo ku jooga oo xaq ku jooga oo dukumeentigii Muqdisho lagu wada degan yahay haysa la dhibaateeyo waxaan ka cabanaynaa waa midaas duqa magaalada Cumar Finish la waxaan leenahay warqadda kaasoo baxday internetkan soo dhigaynaa waxaan rabnaa inaad ka soo jawaabto haddaanaan dhulkaas lahayn adaan kugu go'naahe isuukaana yar ciddana haysata haddaan leenahayna
oo warqadaas adigu qorino oo laga been abuurana waxaan rabnaa inaad cadeeydo maxamuud abdunuur kitaab yaa leeyra ninkaas waa naqaana wax badan oo dhibaato nagu haayay ummada Soomaalida oo dhib ku haya mar labaad garsoorka aan ka bixna mar aan garsoorka ka bixnay oo cabasho badan looga baxshay sheekh shariifa nagu soo celshay umar finish oo la tuugay wuxuu raqabo la taliyo u naqday haddana maxkamaday ku rafaa waxaan rabnaa dhibaatada gobolka banaadir haysata ama aqabad ku naqad doontana madaalo waa naqaana anaga madaalan sheekh yuusuf jumaal waa nin cadaalad badan waa niman aqoon ku ognahay waa nin iska fiiriya waxyaabaha qaarkood waxaan leenahay ummada soomaaliyeedna ka fiiri adiguna iska fiiriyo ku qaldina waxaan maanta cabasho u ahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud 8 sano aad dacwo ugu socotaa dhul aanan lahaynaa leenayaha adaa iskale waxaan u sheegaa inaanan lahayn melihii dhulka laygu xukumaa melihii maxkamadda hadda ka horan u sheegay war dhulkan iga duwan idhi melihii war qof islaam ahan ahay dhulkan iga duwan idhi maxkamaddii ilaa 8 sano waxaa leenayaa dhulka adaa iskale war dhulkan melihii adaale melihii adaale war maxkamad cadaalada weligaa laleeyahay dhulkan anigu malihi ayadiina kuleedaha adaale waa kugu xukumayaa arkay war dhulkaas anigu malihi allahay alla waaye hal boosaan kuleeyahay ummadda soomaaliyeed oo rabsa buulkay rajabuudka kulaha iskale war halla iga leexdo war xasan sheekh aaway war madaal aaway war halla iga leexdo war anigu dhulkaas malihi dhulkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ku yaala dhismooyin isugu jira kaalin shidan dhismooyin ganacsi goobo waxbarasho iyo guryo la degan yahay. Zakariya Ahmed, Muuse TV-ga Shabelle, Muqdisho.